كان واشن يتوبن كبش اللي حال لبضا كوريا أفر يلا باتمك هالكاني هو بريد سومالي تي في وبرنامج كان يسوى هناك سومالي محمدي دقال كيو دحي حزب الله إيه ولي با إسرائيليين تا أي عرك إسكو شريريك دي مركي إسرائيل تلابو يواوين إيه نعاس إيه وقوي قوقاتي وحمين تا أقدم بيسي برنامج كان داوض يال هون دي ملعاننا برسا مركو راي نكوار مرنو باني ساندرز سياسة رو عداية ومرايكا مرايكا إسلام رحمة اسمه هوري وها مشترح مدعويني doorashada haatan soo socotay tii koreysay ayaa si adag uga hadlay ciidamada Israa'iiliyiintu tacadiyada ay ka geysanayaan marinka Qasa iyo waliba daanta galbeed ee la haysto waxa uu hadalkiisa ku bilaabay nuxurkiisa madanu soo koobno Netanyahu inay ahayd in sharciyada la tiigsada ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xag jirka Israa'iil ee ma ahayn labada aqal ee Mareykanka in loo balamiyo bisha lagu soo foodlay July 2024 halkaas oo la rajaynayay inuu khudbad ka jeediyo ما هنا يجري أمانا قلما إن هل كان لسوء استاجيو مرسا وحايا شرعية دين للاستيك سنو تعديدها هاي كجيسان يا إذا مدى إسرائيلين تو أيو آذيا دولا ليلي وحاونا الشيء دادكو إنتي عالمكو إنتو كسي جيدو قزة إنا المرنا بل إلو بنين وحا كسو على دام تنقلبات تاسو وكوت المامي إن أي مركز إذا مدى إسرائيلين تو قرشينيان in a halkaas annexation ku sameeyaan illegal annexation wuxuu ugu yeeray Bernie Sanders oo ah markaas goosasho dhulka Falastiin qaar ka mid ah la goosto oo si sharci ah loo goosto si sharci ah waafaqsan loo goosto gaar ahaan bariga Quds oo Falastiiniyiinta caasimadooda in halkaa laga yegleelo een qorshuhu uu yahay ama shuruucda caalamka uu taalay tahay kadib dagaalkii 1967 si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay tacadiyada ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Qasa iyo waliba daanta galbeed inay tahay markaas violation of international law iyo waliba sharciga Mareykanka sharciga Mareykanka uu jibinaysa sharciga caalamiga ah waa jibinayaa ayuu yiri waay labadooda isugu soo daraya ayaa laga yaabaa inay isweydiinaysid daawada waxa xusid mudan markasta uu yiraahdo sharciga Mareykanka ujeeddo gaar ah ayuu siyaasigaar u leeyahay oo waa maxay ujeeddadaasu anshurta dadka bixiya ayuu la hadlayaa dadka sharciga dejiya ayuu la hadlayaa uu leeyahay dhaqaalaha loo siinay iyo siyaasad ahaan aan u taageernay iyo si kastoo aan u taageero ugu fidanay haddana sharciyeeni bay jibinayaan mana qaban karo dowladaha kale dulida ku yaala kama yeelayno lagama yeelo oo la isla xisaabtan baa jira maxay ku dhacday Israa'iil in jeeg la isaga qorayo in dhalacana oo raba yeelatay la isla xisaabtamaymin sharciyeeni ay jibinayaan ma waxaad diyaar u tihiin oo raalli ka tihiin sharciyeeni in la jibsho iyo kii caalamka intaba ayuu leeyahay ficilada gurcan ay ka geysanayaan ayuu yiri ciidamada Israa'iiliyiintu daanta galbeed ee la haysto in badan oo caalamka ka mid ah way ka sii jeedaan waxaana loo baahan yahay in gaar lagu hayo halka tacadiyadaha iyo dhibaatada ka socota iyo in markaas dhulka Falastiiniyiinta la boobayo gaar ahaan daanta galbeed ee bariga magaalada Quds si khaas ah Bernie Sanders hafara bisha fara badan ayaa halkan daawadayaal ka sameeyay mar walba wuxuu oolayaa dadka Falastiiniyiinta hadaladiisu waxa kale oo ka mid ahayd in qasab boqolkiiba lixdan guriyihii la baabiyay waxa uu sheegay inay adag tahay in la rumaysto guri kasta oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsadeen oo ay qarxiyeen inay ku ogaayeen qof argagixisa ku jiro waxa kale oo lagu soo warramayaa in aan loo kala aabiyeelin guryaha qasab ee dhulka la dhigay haddaba daawadayaal waxay ku soo kordhay Bernie Sanders iyo hadaladiisa iyo asagoo sheegay waliba inuusan ka qayb gali doonin xilliga ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo Kongreeska Mareykanka uu tagayo bisha soo socota July asagoo kaliya ma aha dad siyaasiin fara badan oo dhinaca bidixda u janjeera ayaa doonayay inaysan taganin qaarna waxaa la sheegayaa inay markaa ku oriyaan ama meesha ay ka hadlaan ama marka loo istaago loo sacbinayo ay ku xumeeyaan oo aysan u istaagi doonin ayaa la saadaalinaya warar saxaafadda Mareykanku ay hadal haysa weeye daawadayaal dhanka kalena shaqsi aanu in badan halkan aanu idin kaga soo deynay barnaamijyadiisa Professor John Meeshmar ayaa waxa uu ka warbixiyay arrimo xor leh oo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Qasa waxa uu la sheegay dagaalkaanu inuu daba dheeraanayo markasta oo sii daba dheeraadana Israa'iiliyiintu markaas ay ku fashilmayaan gaar ahaan waxa uu yiri Israa'iiliyiintu kaliya ma aha Mareykanka ayaa si weyn ugu fashilmaya xilli Netanyahu markaas ay ku soo wajahantay Biden ay ku wajahantay
doorasho aad iyo aad u adag sumcaddii Maraykanka dhulka ay gashay. Waxaanuna sheegay sidaanu barnaamijyadeena horeba qaar ka mid ah aynu ku xusnay in haatan loo baahan yahay Maraykanku in uu boorka iska jafo oo Israa'iil hor istaago ku yidhaahdo waxa aad Qasa ka wadid uma dulqaadan karno. 9 bilood kadib wax natiijo aad haysan haba yaraatee ma jirto. 4 qof oo lasoo deystay ma harin. Dhinaca kale UN ayaa waxay soo saareen xog ay leeyihiin wixii ka dhacay sabtidii lasoo dhaafay 4 qof markay soo deysanayeen 274 qof lagu dilay. Arrintaas inay tahay crime against humanity. وهكذا حتى نداوض يا الحزب الله مالك السود دوني ذاك الجوكتان وإن سود وين وقتي هنا قال يا رواي ذاك ما هذا علينا حزب الله أي ساعدي الصود عفي جارهان أفرتني يا سديد دي ساعدي الصود عفي إن كبدا نصدح بقول أو جن طالب بيكس لإسرائيل قيمة بدن أو كم إذا أو قيمة هي جبنة أو قوي لإسرائيل أو مركا إذا ماذا جرمت كدك دقائق الدمس كام الدب كلا دقالما أي إلا يحط كوجو درستين دب كاسني حكميان ayagoo ka dhimanaya ay kuwa kale hor la bilaabanayaan. Haddaba Hizbullah iyo Israa'iil ayaa muddo dheer isbaadi goobayay. Netanyahu waxa lagu soo warramaya inuu doonayo mar inay Hizbullah si fiican isku fara saaraan. Waxa uuna isagu kaga adag yahay leeyahay Hizbullah in ahwada diyaaradaha uu haysto. Meesha ay u raaheystaan gantaalo marka diyaaradahaas ay la beegsan karaan iyo gantaalada ay haystaan oo boqolaalka kun qaarkood dadku ay ku qiyaasayaan qaray leeyahay ilaa 150 kun weeye. oo ilaa gudaha Israa'iil meelo waliba xasaasi ah gaari kara ayaa la isku hayaa waxaana la qiyaasayaa hadii dagaalkaas in si toos ah u bilowdo in markaas oo dagaalka Qasa hadda ka socdo kala ah oo faraha uu ka baxo in markaas khasaare fara badan iyo dhiig fara badan ay ku daadanayaan labada dhinacba waa yahay haddaba Israa'iil ayaa keentay 2 cutub oo ciidamadeeda ka tirsan qoyiga Israa'iil oo markaas ka soo dagaalamay waqooyiga Qasa ka soo dagaalamay qaarna tababare ayay u joogeen qaarna way soo dagaalameen waa la soo carbiyey haatan diyaar waxay u yihiin ayaa leeyahay inay markaas Hizbullah wajahaan dagaalo kala duwan ayaa tababare kala duwan ayaa la siiyey oo markaas qaybaha kala duwan ee dagaalka iyo waxyaalaha ay wajihi karaanba hawdka ayagoo dhexmaraya ayaa la arkayaa haddaba labadan guutana waa guutada 4 guutana waa guutada 226 weeye oo labaduba ka soo dagaalamay Qasa ayaa haatan tababar u soo dhamaaday iyo dowladus military oo markaas loo carbinayay si gaar ah in ay markaa wajahaan Hizbullah. Hizbullah ayaa dhinaca kale ciidamo aad u fara badan haysta boqolaal jeer ka ciidan badan kana awood badan ururka Hamas. Waxaana la qiyaasayaa haddii ay fuuddo isdaraan sidaan horeba u xusnay dhiig fara badan inuu ku daadanayo. Maraykanka ayaa doonayay arrintan inay dhacdo. Netanyahu ayaa ka go'an tahay ayaa leeyahay inuu muddada ku dheereysanayo arrintan uu fuuddo daro. Si kastaba ha ahaatee, Hizbullah iyo Iran ayaa iyaguna dhinacooda qorshooyin waaweyn degaya, gaar ahaan wasiirka ku meel gaarka ee arrimaha dabadda oo dhowaan isagu Beirut tegay iyo xog fara badan islaafsadeen xukuumadda Beirut ka talisa ee dalkaas Lebanon iyo waliba Hizbullah mas-uuliyiintooda ugu sarreysa wadaxaajood iyo hadallo fara badan ayaa u socda, waxaana la aaminsan yahay hub halisa taageera iyo dhaqaale intaba inay siinayaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal British Somali TV kala soco. Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay 2 blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega. 5 qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo 4 penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamerooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, jiim ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Baysi. Baysi waa application casri ah oo kuu fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada,
iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Baysi ama booqo websitekeena www.baysi.com.